بس كده يلا لقيت والله والله ده في ده ده مكيال ولا فاهم بس ده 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 والله والله يا لي بتكاسي وتي جاي ماشي على كنت قال لك ورم قلت كان تعبون يوم لا اله الا الله كان ورم قلت تعبون بتكلا دايت ايش كنت قال لك متقال muqaal si toos ah u muujinaya meesha uu ka dhacay qaraxa oo ah degmada Kaxda dalcad TikTok leeyda caanka ka ah magaalada caasimadda Muqdisho ee magacoodu uu Ilaahay u qarxiyay ay inta tagaan inta badan ay ku duuban jiray muqaalada meeno ayaa halkaas ka dhacday waxa la sheegay laba qarax inuu dhacay laakiin kan daran waa kii horeeyay si dadku ay sheegayaan waxa dhaawac culus uu ka gaaray oo xitaa magaalada banaankeeda laga dareemaya oo ambulance uu aad isku ordaayaan ilaa 12 qof dadka dhaawaca ah gurmadka ugu horeeyay ambalaas ka hor ayay heleen waxaana u sameeyay dad shacaba iyo bajaajley isxil qaantay ilaahay jannada ha geeyo kuwii gurmadkaas sameeyayba waay xilli loo baahan yahay kama aysan ordin way u ordeen waana soo qaadeen waana badbaadiyeen dadka qaar ayaa ilaahay hadda eheladooda la helin sida aawadeed fariinta haddii dadka qaar gaarto waxaa dhici karta in halka isbitaalada ay baadi goob u tagaan nala gudbi goobtan markii qarax uu ka dhacay waxaa la sheegay inay marayeen saraakiil laamaha amniga ka tirsan halkan oo ah degmada Kaxda sida ay xogtu hadda tibaaxayso waxaa la xaqiijiyay marka in waxyeelada dhaawaca tiradoodu hadda ay tahay ilaa 6 qofood dhimashada si sax ah looma xaqiijinin waayo dadka qaar oo gurmadkii isbitaalka ay soo direen gaadiidkooda gurmadka ka hor la qaaday ayaa jira oo wali aan tiradooda saxda ahayd aysan soo laabanin ama war laga helin sida aawada xiriiradka aan la sameeyay isbitaalada waxa ay sheegeen in wali aysan ku fududaan karin ka hadalka tira rasmi ah inaan siyaan sida aawadeed waa u aqdhigina oo sugeyna cadawga umada Soomaaliyeed ee argagixisada ah waxay bartilmaameysadeen dad shacaba oo masaakiin oo waxba geysanin waxay tan muujinay cadawtooyada lixaad kale ay u qabaan dadka shacabka ah ee birmigeydada muxuu biiyey wiilka iyo gabadha yar ee madaxa iyo lugta kala go'ay maanta maxayse galabsadeen nimankan dhalinyarada ah ee dalkoodu iimaansanayay ee quruxdiisa iyo wanaagiisa uun duubanay balse aanan ku fooganeyn xitaa wax la isdhihi karo ayaga ayay uga hor imaanayeen waxay tan cadeynaysaa marka in shacab iyo ciidanba bahashu aysan u kala saarnayn raggaas oo hal meel uu yahay oo ah dhibaateynta dadka Soomaaliyeed ama ha noqdo wadaad ama nin TikTok la ah ama askari sida aawadeed dadka shacabka waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay laamaha amniga inay la shaqeeyaan laamaha amniguna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay dadka shacabka inay dhowraan lama amniga hadda dadaalka ay sameeyeen jidka ayaa la xiray sida u jeediyay muqaadan waxaana dhanka kale la adkeeyay ammaanka taas oo wali ay ahayd arin dabcan ku saabsan in meesha khatar kale ay jiri karto waana tan keentay in qarax labaad laga digay oo wax waxyeelo ah uusan geysanin maadaama kii hore lagu baraarugay markii uu dhacay kadib in meesha dad shacab ah ay wax ku noqdeen kadibna dadkii shacabka laga celiyay si mid kale oo markaa laga shaki qabay uusan u dhicin sidii ay ayaga u maleysteen ayuuna noqday mid kale ayaa dhacay ilaahay ayaana kasay in dad shacab aysan waxba ku noqonin waxaan rajaynaynaa marka hadduu ilaahay karaan noqdo in laga guuleysto cadowga raba dadka masaakiinta inay dhibaateeyaan salaam calaykum mari Sudanesis Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna waxa uu ku guuleystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna waxa ka howlgala dhaqaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta bukaankii tagaa uu qancaya hadda aad minaad naftaada rabto hadii kalena haan kuugu aalhe ogeysiis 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 qiimada biskontar boqolkiiba dhammaan qallimada guud iyo qallimada casriga oo laysana waa jeeniska adiga ka faa'iideeso.